shirkadda filimada sameysa ee dalka India loo yaqaan Bollywood waxay soo saartay amar dhammaan muwaadiniinta Pakistan ee ka shaqeeya howlaha madadaalada ee gudaha India looga mamnuucayo inay ka howlgalaan shirkadda Bollywood. Go'aanka shaqaalaha madadaalada ee reer Pakistan looga mamnuucayo inay ka howlgalaan gudaha dalka India waxay jawaab u tahay weerar maalmo dhaweed lagu dilay 44 askari oo ka tirsan ciidanka India ee ku sugan gobolka Jammu Kashmiir oo ay dowladaha Hindiya ee Pakistan ku muransan yihiin. Ururka ay ku midaysan yihiin shaqaalaha shinimooyinka ee dalka India ayaa soo saaray amarka shaqaalaha Pakistan looga mamnuucayo inay ka howlgalaan gudaha dalkaas iyadoo la ganaaxi doono shirkadda shaqo siisa jilayaasha iyo dadka kale u dhashay Pakistan ee ka shaqeeya howlaha madadaalada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hamwaayadii ugu dambeeyey cirkiis ku shareerayay xaaladaha dhinaca diblomaasiyadda ee kacsanaanta ee u dhexeysa dowladaha Pakistan iyo India taasoo sababtay inay kala xirtaan xuduudaha oo aysan isu gudbi karin shaqaalaha labada dhinaca.